waxaan maanta u soo baxnay shir weyn lagu qabtay suuqa Kikomba la yiraahdo suuqa Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe ugu weyn oo ku yaala deegaanka Kamkunji ee xildhibaanka ka ahay suuqaasi waa suuqa Bakara oo kale maalintii qayb kamid ah ayaa gubatay maantana waxaan isu soo raacnay aqlabiyada baarlamaanka ninka madaxda ka ah Aadan Barre Ducaale oo wakiil ka ahaa madaxweynaha Uhuru Kenyatta laba wasiir wasiirka devolutionka oo la yiraahdo Kinyunjuri iyo wasiirka hawlaha guud Cecily Karioki laba agaasima ninka National Youth ururka dhalinyarada waxa la yiraahdaa National Youth Service NYS ninka madaxda dhalinyarada u qaabilsan ee NYS la yiraahdo waxay u yimaadeen inay baaq madaxweynaha ka yimid ay keenaan oo ah madaxweynaha inuu go'aan ku gaaray iyo dowladda inay dib u dhisayso oo ay cusboonaysiinayso suuqa Kikomba ee Nairobi taana anigu wax tar weyn bay ii leedahay haddaan xildhibaanka xaafadda ahay waxa kaleto ila socday laba xildhibaan oo kale oo ka tirsan magaalada Nairobi marka aad baan ugu faraxsanahay mashruucaasi weyn ee dowladda iminka ay ka fulin doonto xaafaddayda wax weynna ka bedeli kara ganacsiga iyo hawsha ka socota Kamkunji khaasatanna suuqa Kikomba ee deegaankayga ku yaala waa codsi dadka ka yimid maadaama had iyo jeer dab uu gubo xaafadda waa codsi shicibka ka yimid maadaama suuqaasi uu gubto had iyo jeer dhibkiisan uu iska batay aadna uu baabaasan yahay waxay dowladda markaasi ku jawaabtay baaqii dadka ka soo baxay inay suuq cusub oo casri ah ay ka dhigi doonaan meeshaasi wax weynna ka bedeli doona xaafadda ganacsigeeda iyo hawlaheeda kaleetaba anigu hadda waxaan ahay xildhibaanka xaafadda waad la socotaan in doorasho aan ku jirno doorashadaasi inkasta oo ay dhacayso bisha 8-daad ee August haddana laakiinse doorashada xisbiga waxay dhacaysaa bisha aan ku jirno April 22-keeda marka haddaad doonaysaan inaan dib ugu soo noqdo waa dib mar labaad isoo doorataan hawlaha faraha badan ee aan ka qabtay xaafadda dhaxalka xaafadda aad daafacdaan oo mar kaleeto aad ii doorataan xildhibaannimo waana idin ka codsanayaa inaad ii doorataan bisha April 22-keeda waa inaad soo baxdaan oo aad ka qayb gashaan doorashada nominationka xisbiga Jubilee ee ka tirsanahay.